كسو دواذا سوم تي في سومالي فضلاً تاغيري وحينو تهي ديتنجلين سبسكرايب ساس كنالك شير كري لايك سار فيديوغا مهاد سني كنو عندا وضيال وحد نقل صحوتا سوم تي في سومالي حفيز كمغدشو قيبتان وحينو كو ايقينا عيدك دولة فدرالك او دردر حوغن او هولغلا كوضا كوفرت قبل كمودك عيدك دولة فدرالك غيبت غرغر ايا ما تهول قل كسبيه كوفرت قبل كمدك ديغانه هو سيمادا دقمدا عاد اي قبل كمدك هول قل كاس عيدك دولة فدرالك اي كسبيه ميل حقا وجرت عاد ايا سبب تسراكيش عيدك دولة فدرالك هول قل كاسي وحيكو سببيه ينو جيدد اي تهاي سيدي عاد لو قبل لها ايو ميلها كله اي شبابكو يكو سوغن يجين دينا عكلنا وزارة دقاشان ديك دولة فدرالك ورسا عافدهد كسو بحي ايا وحالوغوها بليه ciidanka dawladda federaalka qaybooda kala duwan ee howlgalada dib u bilaabay ee ka wada koonfurta gobolka madax sidoo kale hiiraan iyo shabeelada dhexe dheenaa gobolka jubada hoose maamulka jubalaana wasaaradu waxay ku tilmaantay howlgalkaasi lamida in asaguna uu ka qabsoobay howlgalkan hadda ay wadaan ciidanka dawladda federaalka ee laga bilaabay dheenaa jubalaan shabeelada dhexe hiiraan galgadood madax iyo meelo kale oo ka mid ah gobolada dalka ayaa dawladda federaalka ee Soomaaliya saraakiishooda waxay ku tilmaameen in ay tahay dib u bilaabista qaabkii shabaab dalka looga saari lahaa hore ayaa ciidanka dawladda federaalka goolo waaweyn ay ugu gaareen in meelo badan ay kala wareegaan shabaab hase yeeshee xoogaa dib u dhac ku yimid ayaa hadda ujeedadu waxay tahay dib u soo abaabulida iyo dib u qabsashada meelaha xataa ay baneeyeen ciidanka dawladda federaalka iyo meelaha kale ee ay shabaabku ku hareen warsa xafadeedka kasoo baxay wasaaradda gaashaan dhiga ee dawladda federaalka waxa lagu sheegay in gobolada shabeelada dhexe hiiraan galgadood iyo madag meelaha yaryar ee hadda ay ku harsan yihiin sidoo kale dhaqsiyaha badan ee shabaabka looga saari doono howlgalkan hadda laga sameeyay koonfurta gobolka madag deegaanada hoostaga degmada caad ayaa waxay tahay in la qabto caad iyo meelaha kale ee hadda ay ku harsan yihiin shabaabka kadibna xoogga la saaro gabi ahaanba soo gabagabeynta wajiga koowaad ee dagaalka shabaab howlgalkan ciidanka dawladda federaalka ay ka sameeyeen koonfurta gobolka madag waxaa ku weheliya macawisleyda gobolada hiiraan shabeelada dhexe galgadood iyo madag ciidanka dawladda federaalka iyo macawisleydaasi ay isla socdaa ayaa dhammaan waxay yihiin kuwa hadda u jeestay sidee shabaabka ay uga saari lahaayeen meelaha ay kaga sugan yihiin gobolada ayna soo xusnay qabarrada istaraatiijiyada dhinaca dagaalka ayaa waxay ku tilmaameen arintan haddii jeetanka dawladda federaalka ee la dagaalka shabaab sidaan uu ku sii socdo in aanay ka guuleysanaynin gabi ahaanba dalka laga saaro shabaab sababta ay sidaa u yiraahdeen waxay ku tilmaameen kooxdan oo muddo dheer dalka Soomaaliya meelo badan maamulayay si xoogan u xidadaystay in jeetankan aan suurtagalaneynin in gabi ahaanba laga takhaluso waa kuma santi kenta wasada tabanteeyada tabanta lamida intaanu kooda kulmayno nabadgalyo.